madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni oo ka hadlay magaalada garowe ee caasimadda puntland ayaa sheegay in dowladda dhexe ee soomaaliya ay waddo qorshe buu yiri halis ku ah marin habaabinta doorashada dalka oo isagoo caddeeyey in nidaamka habqaybsiga 4.5 la doonayo in laga dhigto mid dastuuri ah wuxuu sheegay in heshiiskii 2016 dhexmaray puntland iyo dowladda federaalk lagu go'aamiyey inaan mar dambe dib loogu laaban doorasho ku salaysan nidaamka 4.5 ee soomaalidu hadda wax ku qabsato isagoo caddeeyey in haddii lagu laabto hanaanka 4.5 uu dalka dib ugu laaban doono khilaaf siyaasadeed iyo colaado keena buu yiri in markaasi dadku ay ishubeeyeen saciidan wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn in hay-ado kala duwan oo dowladeed ay nidaamka 4.5 xilligan masiirkooda uu ka taliyo ama uu ku dambeeyo maadaama buu yiri ay ku yimaadaan heshiisyo is afgarad isagoo ka hadlayay magaalada garoowe ayuu ugu horreyn wuxuu beeninayaa inuu jiro khilaaf gaara oo u dhexeeya madaxda maamulka puntland gaar ahaan isaga iyo ku-xigeenkiisa reer puntland ama baraha bulshada marar badan kusoo noqnoqonayay arrimo ku saabsan in puntland khilaaf sharci ah ama khilaaf siyaasiya ama khilaafyo noocaas oo kaleeta inuu ka jiro oo dadka badankiisa khalkhal ugu gelinayay oo ay dhici karto in dad shaqo ka dhigtay la dagaalanka iyo ceebeynta puntland baraha bulshada ay wax badan ay uga hadlaan waxaan rabaa dadka reer puntland iyo dadka soomaaliyeed inaan u caddeeyo inuu puntland ka jirin wax khilaaf sharci ah waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo inuusan jirin wax khilaaf siyaasi ah laakiin aragti kala duwanaan maamul oo xagga shaqada ku saabsan marar badan way dhacdaa haddana way dhacdaa wayna dhici doontaa ma aha wax puntland ka baxsan xalinteeda waana rajaynaynaa haddii ilaahaydmo in aragtida kasta oo dhacda isbedelaa dhaca isbedeladu waa xanuun badan yihiin dad baa xilkooda waayo dad baa xil cusub qabta waa shay dabiiciya oo dadka xilka marka la magacaabayo ama xil laga qaadayo isbedeladaas marka qaarkood dad aan raalli ku ahayn baa dhaca dad badanna raalli bay ku noqdaan isbedelku laakiin waxaan rabaa inaan u caddeeyo isbedelada aan samaynayno waa isbedello ku saabsan dardargelinta maamulka iyo tayeyntiisa oo aan u aragno inuu yahay midka puntland laga filaayey oo ah in ay dardargeliso dowladnimada iyo horusocodkeeda waxay qeyb ka mid tahay isbedelada lagu sameynayo ciidamada waxay qeyb ka mid tahay isbedelada lagu sameynayo xagga maaliyadda iyo dhaqaalaha waxay qeyb ka mid tahay isbedelada lagu sameynayo guud ahaan puntland iyo heykalkeeda maamul socda qeybta ugu muhiimsan oo muddadaa 20 sano socotay oo runtii mar walba aan waxba dhaamin nidaamka kumeel gaarka maxaa yeelay inta soomaaliya ay yeelanayso dastuur la wada ogol yahay oo cod shacba loo qaaday inta ka horeysa waxa lagu dhaqmaayo waa wax kumeel gaar aan waxba ka dhicin sida qawaaniinta dowliga ku cadna weli jabtarka 7-6 ayay soomaaliya ku dhex jirtaa inta ergi gaar ah oo qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya joogo inkasta oo dowlad ka duwantii transitionka ee 2012 laga baxay ee hadda aan haysano laakiin haddana weli way xadidan tahay sababaha u weyn ay xadidan tahayna waxa weeye waa in la helaa dastuur dhammaystiran oo la isku waafaqsan yahay oo afti dadweyne loo qaado saad ogtihiin bishii 4-2016 markii ugu dambeysay waxay dowladdii soomaaliya iyo dowladda puntland ku heshiiyeen in nidaamka lagu halqabsado oo ahaa xaq ma ahane xal buu ahaa 4.5-ka in halkaa lagu gabagabay maxaa yeelay adduunka meel uu ka jiro nidaam noocaas oo dimuqraadi ah ma jirto adduunka dowladaha jira waa la yaqaana waa dimuqraadiya oo qof iyo cod ah oo nidaam xisaab badan ah iyo dowlado monarki ah oo maaragtay boqortooyooyin iyo dad ay maaragtay madax ka yihiin oo kooban wax ka dhexeeya oo kaleeta ma jirto laakiin dowladuhu markay burburaan waxay yeeshaan waxyaabo tafaahumaad ilaa marxaladda dib heshiisiinta dhabta la gaarayo lagu socdo oo ah dowlad wadaag ah sida hadda aad aada uga maqashaan wadamada haddana lamid a waxaa kamida liibiya oo habka dowladda loo maamulo iyo dowladdu maaragtay majlis baa maamula consul baa maamula iyo dad isu tegay iyo meelahaas oo kaleeta ayaa hababkaas maray dalal badan oo noocaas soo maray baa jira oo sida soomaaliya oo kaleeta dabcan soomaaliya hadda waxa ay taagan tahay nidaamkeeda dowliga wuxuu ku dhisaya nidaam la yihahda 4.5 bishii 4-2016 waxaa go-aan lagu gaaray dowladdii federaalka ahayd iyo dowladda puntland markaas aada ugu ololeynaysay inay dibdamo soo noqon waxaa goobjoog ka ahaa
ururada caalamiga oo dhan ugu horeysa ergeygii gaarka ahaa ee markaas joogay Michael Keating, waxaa joogay EU, waxaa joogay EGAD, waxaa joogay African Union, waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda ee EGAD madaxda markaa u ahaa ee Ethiopia. Intaba waxa ay sameeyeen arrintaas garantoor. Dabcan nidaamka dowliga marka la ilaalinayo, dowlad kasta dowladda ay beddesho mucaahadaadkii iyo heshiisyadii ay gashay inay fulisaa laga rabo, iyo umaba baahna intaas, maxaa yeelay waxay ka mid ahayd mandate-ka dowlad kasta oo Puntland Soomaali ka dhalatay laga sugaa inay nidaamkan qof iyo cod ay u saarto dalka oo nidaamka federaal laga guuro imaarata 4.5-ka. Nasiib darro xukuumadda hadda joogta ama dowladda hadda joogta saddex sano iyo barka ay joogtay waa ay ku guuldareysatay inay arrintaas wax qabato. Inay ku guuldareysato waxaa ka daran waxay wadaa qorshayaal marin habaabina oo khatar u keeni kara Soomaaliya mar labaad meesha ay ka timid inay ku noqoto, in ay ku kala tagto, in ay dib u kala irdhowdo. Waxaan aada uga digaynaa in nidaam 4.5 ah oo dastuuri laga dhigaayo oo hay-ado sharci ah la marinayo inay dalkan ka dhacaan. Mar iyo laba iyo saddex baan ka dignay arrintaas Puntland shirkii wadatashiga ee 15-kii bisha saddexaad ilaa iyo 17-kii bisha saddexaad ka dhacay halka. Aragti cad bay ka qaadatay, go'aanaad cadna way ka qaadatay oo masiirka Puntland ku saabsan, oo dowladda ay u wakiisheen dadkii ergadii ka soo qaybgal. Dabcan arrintaas waxay abuuri kartaa khilaaf ay adag tahay hadhow in dib la isaga soo noqdo. Ma suurogal ah hay-ado sharci dejin ah oo ku yimid nidaam 4.5 ah in ay ka taliyaan masiir kama dambeys ah, maxaa yeelay iyagaa waxay ku yimaadeen heshiis iyo afkar siyaasadeed ku yimaadeen. Waxay noqdeen dad la soo xulay, dad la soo doortay ma ah. Dabcan baarlamaanka la soo doorto ee shacabku codka siiyo oo heshiiska inta aan la dooran lagu wada heshiiyo sida dowladdu u ekaanayso, sida uu dastuurku ahaanayo, taas ayaa waxaa la dhihi karaa baarlamaanka leh awoodda kama dambaysta. Inta baarlamaan noocaas uu jirin, horena uusan usu jiri jirin, waxaa lagu xalin jiray is-afkarad siyaasadeed oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya khusayso ay iska afkaran jireen. Hadba marxaladda la marayo, Puntland waxay diyaar u tahay wax kasta oo dadka Soomaaliyeed maslaxaddeeda ku jiraan, danteeda ku jiraan, inay qayb ka qaadato. Waxaan ka digaynaa nidaam doorasho oo sababa dagaallo sokeeya, oo sababa dibadhac, oo sababa kala irdhow in dalka aan loo horseedin, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan aada ula talinayaa arrintaas inuusan taariikhda uusan ku gelin. Waxaan kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo ka hadlayay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland.